قرن ويسرى إلى أين قدم وحمانتا سرسمية حريقة اللغة جرى ودلا ميو عصر يسلا مركانا هل كيلو مترا ودورودا وسيدك مدى بربرا اي كهيل قريسي حافظة بر عشيخ وكاميرا حافظها قديمة اي كويا لمقارة بربرا مناسبة اللغة قبطي حركة جركة ودداني ايا وحا كسو قيب قري مسؤولين تدورودا وسيدك مدى بربرا قدوميها قوال كالساحل حل بانا كتر سنقر ياشا ديگان كي قورتدا وحانا وقهرين تباه الكاسي كهالي اقاسما هولها قود اي دورودا وسيدك مدى بربرا محمد عبد الجامع بورسدي aanu ka warbixiyay maraaxilka ay wadadana soo martay dahayno suuro galiyay inaannu muddo 16 sha gudahooda aan ku dhameyno wadadaas halka kilometir balaceeduna 7 mitir yahay mitir square-keedu noqonayo 7000 oo mitir square inaan ku dhameyno 16 sha gudahood alxamdulillaah rabbil alamin mahad inta kadib waxaanu mahadnaqayaa maamulka dawladda hoose iyo guud ahaanba maamulka gobolka oo dhiirigelinta iyo aaminaadaba nugu aaminaynaan waxa uu qabanno waxaan u mahadnaqayaa dhamaan injineeradii gala hawl qaatay ee dhisida wadadan dhamaantood waxa la yeeyayna aad iyo aad baad u mahadsantiin dhawradayga alixti lixad halka u taagnaydeen midheedii waad haysaan wadadan sida maanta weyn oo muuqata bilicdi xaafada ay kor bay u qaaday alxamdulillaah rabbil aamiin waxaanu ilaahay ka rajaynaynaa inay dhaqaalaha xaafadana kor soo qaado xogayaa fulinta dawladda hoose degmada Barbara Cabdikareen Aadan Siciid Cabdikareen Aadan Cabde maayilka magaalada Barbara Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cabdishakuur Cidin ayaa iyaguna xusay in wadadan ay qayb ka tahay mashaariicda ay dawladda hoose degmada Barbara ay ugu talagashay inay fulaan sanadkii 2018 runtii hadal badan halkan inoo ma yaalo bacadna waynu taaganahay in maanta farxad bay inoo tahay inaanu xadhiga ka jarayno wado hal kilomitir oo ay gabi ahaanba fulisay dawladda hoose ee magaalada Barbara ee kuna jirtay mashaariicdii 2018 sidii uu sheegay ee xildhibaan Biriir oo hortay halka ka hadlay ee 10 wado ayaa noogu jiray sanadkan 2018 ee waxa ay dhamaanayaan inta aanay bisha 12 la gaarin tanina waa mid ka mid ah in wadooyinkii runtii baahida weyn loo qabay ee waxaana dhexmaraysa xaafad qadiimi oo magaalada Barbara ku taala oo aad iyo aad iyo aad ugu baahnayd waxa laga yaabaa inta aan hortooda beriga hore wadooyinka la marin jiray iminka golaha deegaanka wuxuu go'aansaday xaafadihii magaalada gudaheedii ee santaqadihii iyo carishadii iyo boolka in la dhexmariyo si toon balan kuna wanaagsanaado dhulkuna qiimo yeesho runtii maadaama daarihii iyo magaalada hoose la soo dhameeyay mashaariicda 2018 ee wadooyinka ku jira way isdaba soconayaan si toos bay isu daba soconayaan golaha deegaanka ee degmada Barbara waxaan saxiyay 2017 akhirkiisii qorshaha sanadka 2018 mashaariicdii 2018 ayay ka mid tahay waxaa sheekh nasiib waxa uu heshay saddex wado uu heshay maxaan ku lahaa fiilayna laba wado uu heshay wada jirna laba wado uu heshay dhammaantoodna way dhammaanayaan insha allah tacaala intaan la gaarin diisembar ayay dhammaanayaan insha allah mashaariicdaas oo dhani waxaa golaha deegaanka ee degmada Barbara ka go'an iyadoo waqtigoodu gabagabay yahay oo sugayaan golihii bedeli lahaa inay intay mudaxilaadka ay hayaan inay dhammaystiraan wixii ay ummadda u qamanayaan ee loo doortay waxaan aad ugu faraxsanahay oo golaha deegaanka degmada Barbara golayaasha kale kaga duwan yahay inay marka horena miisaaniyadooda ay si transparent ah u soo sameeyaan marka dambena ay maamulka fulinta iyagoon hareeraha jiidin iyagoon chuqachuqaynin iyagoo aan dabada ka riixin inay eegtaan wixii ay u dhiibeen inay fulin iyo aanay fulin aad baan ugu mahadcelinaa golaha deegaanka annaguna waxaanu ka ballanqaadnay oo aanu kitaab gacanta ugu saarnay inaan ummaddu waxay noo doortay aanu qabanno waxaanu jecelnahay miidiyaha waxay markhaati ka yihiin sanad walba waxaanu dhagax dhignaa wixii aanan fulinin miidiyuhu ka mar haddaa ku qabtaan leenahay taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka saaxil iyo guddoomiyaha gobolka saaxil jeneraal axmed cismaan xasan ayaa wadajir iyaguna u boogaadiyey maamulka iyo mas-uuliyiinta dawladda hoose degmada Barbara dhow qurxiyey mid uu roog dhigo iyo mid uu dhigo tan imakeena eegaynaba waxay ka duwantahay berberi gobollada kale burco iyo hargeysaba 40% baa laga qaadaa dadweynaha oo contribution
halkan lagama qaado dadweynaha dowladda hoose iyadaa dakhliga ay soo gala ayay ku dhistaa taas waa mid ku aamaniyay waa waxay dheer yihiin maamulada kale ee gobolka hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa ilaahay ha iska saysiiyo waa ilaahay mahadii muddo gaaban inay wax walba sidii loogu talagalay u dhacaan runtii arrintaasi kuma imanin maxaan ku nahay dhinac keliyihii una hawshaa qabteen waxay ku yimaadeen maayarkii golihii deegaanka dowladdii hoose xaafaddii burcasheekh dhammaanteed iyagoo gamcays haystaa si wada jira inay isku kaashadeen oo qol walba roolkeedii ciyaartay ayuu jidkaasi ku suuragalay taasina waa maxaan ku dhahay horumar maanta la taaban karo oo la arkayo bilicdaasina waa bilic xaafadda usoo hoyatay xaqiiqadii maxaan ku dhahday guddoomiyaha golaha deegaanka maayarka iyo xildhibaanadii maxaan ku dhahday miisaaniyadoodi ay ku tala galeen marka horeba ay u qorsheeyeen bulshadooda inay dib ugu celiyaan ay wax ugu qabtaan sidoodii u fuliyeyna aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Ugu dambeyntiina jidkan laamiga ee xaafadda Burcashiiq laga sameeyey ayaa waxa wax weyn ka bedeli doonaa baahiyaadka xaafadda Burcashiiq, waxaanu kor u qaadi doonaa bilicda xaafaddaasi. Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Barbare ay hormuudka ka yihiin guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Barbare Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cabdishakuur Cudin iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Barbare Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde ayaa waxay maalmihii u dambeysay ay ku hawlanaayeen mashaariic horumarineedi kuwaasoo gabagabo iyo gunaanad u ah mashaariicdii golaha deegaanka ee degmada Barbare ay ugu talagaleen in sanadkan la fuliyo. Wa maslax 78 telefishinka Aerial Barbare.